waxaana weeyaan ha ka beeraynina ha ka beeraynina ku taagnaada sabaan fog baa la tiriyey madduqoolee weliga waa joogaa soomaaliyay toos toosa isku tiirsada hadba kiina taag daran taageera weligii waxaan marka u leexanayaa jaadka qabiilku waa firdhiye jaadku waa baktiiye waa cudriye waa dilaha khalaaqadda waa dilaha tacabsashada waa dilaha qabka binu aadamka iyo isuxilhaynta waa dilaha waa wax mabartaha waa matabcadaha waa isticmaaru shaqeeyaha waa sulliqaha ma waxaas baynu adkaysan karayna maya uma adkaysan karno ma yeeli karno ma qaadan karno qabiilku ka sii liid weeye binu aadamku soo wada mariyey laakiin u wada gudbe ka wada rayste waa anugu maxaanu ku farayna meesha laga tegey tukawaaqliya ma inagaa tuman tukawaaqle iyo innaga miyaa tuban oo maxaa inaaga dhigay anugu maxaan ku faraynaa ma in diinna halkaan fadhida iyo in milyoonaad ah oo wada gacala haddaan heli karo waxaan kooxdahun ku faraya ma ii sheegi karta war maxay gelinaysaa dadka balaala ii sheegay waa fududaa jaale waxay gelinaysaa mid waxba tari waaye oo ummaddan dhexdiisa wax ka qabsan waaye qiima aan lahayn ayaa doonaya jaranjaro isku dadka ku fuulo waa tii awal ahaan jirtay